بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسول واد يوتيوب شانل كا علمي أونلاين أكاديمي. وين كوشنا كورس كني Principles of Marketing. معايا قلنا أحمد محمد علمي. وين راعي نبوجا Principles of Marketing. فيليب كوتلر يو غاري أرمسترونغ. لبضع نبى بوجا قري. قيب تستحاد بين كوشرنا قارة عن chapter 8 Products, Services and Brands عشر كمان تهين وقادلين عنا وعشر كيسة قالات chapter 8 chapter 8 وحين نخبرين انها وحين لذا Product و Services طبعا Product مركز اللي نحن كتشيد انها وحيا لها Physical Products كا اما لا تابان كرور شيء هذا على بضا هذي يجيلا يو Brands كا السمادة هي على مضا شركة دولية. شابتر كوحي نقول شنو قيبتها دحاء. Objective 2 Product and Service Decision إسكا. أن وحي نصور شيكني. نصور شرحني. Levels of Products and Services. صدح ذا Level. Core Customer Value. Actual Product. Augmented Product. عشرة ديني هوري أي نقول شرحني وحاصولا. ولمرك ودن بي وحي نكورني. Support services, after sales service, warranty, product support, delivery and credit. وحيالها أنا product تقول كم مارمين؟ عاوني product تجار أي كم يدين وحاس؟ والنوم حي و actual product يبين له. Features كديزاين كباكيج ككواليتي كي براند. Core customer value نحن كوسقني وحن كوسقني باهذا يه function كيه وحي قمن يسوع. أما لو يبسين يو product تجار أي وي. واي ان وحنا كله شرحني اللهم صل على محمد انه قاعد الله وحنا دي ماركت ريسك ميك برودكت اند سيرفيس ديسيشنز ات 3 ليفلز انديفيديوال برودكت ديسيشنز اينو كهلنا ايميكا سو فار ما انت وحنا بنبنى برودكت لاين ديسيشنز كدي بدينا وحنا اكدونا برودكت ميكس ديسيشنز وصدح ذا ليفل ايه Product and Service Decisions. Okay. And اللهم صل على محمد وحاول إنك هذا اللي support كي ما أنت محين تجينا ما أنت وحين بلابينا هالكاسين كبلابينا. Product Line Decisions. ما هي Product Line كو؟ Product line كم هي؟ Product line هو is a group of products. و group كوح أو products that are closely related. وأدي أدي سوو. أما أدي سوو حديدا. Closely related. سوو أيه حديدا. Because why you? So they related كوي ما هي. They function in a similar manner. إسكوسيبا يشقيان. اسكو حبي قبطان are sold to the same customer groups that اسكو ميدا ايا لغا ايبيا are marketed through the same type of outlet سيدو قلنا اسكو سوق ايا لغو ايبيا outlet نحو ميلاها وح لغا ايبسيدو ويهي تكامل اوكال اما وحي نقون كران fall وحي كود عان within a given price range أما واحد كل إكران على هذا إسكو قيمة إيران كنا هو product line. بكرة واحد سؤال من product line أي نوع كنا؟ واحد نوع كنا على هذا إسكو سوو شقيسة. يا واحد نوع كنا على هذا اللي جي يبيه the same customer group. واحد نوع كنا على هذا إسكو مهرد اللي هو يبيه. إسكو نوع واحد نوع كنا حاجة قيمة أي نوع كنا قار إسكو لو. واحد سؤال واحد سؤال product line. كمبنيه دان ودي غاركي product lines اي لي مثلا الشركه علابه سوده تشيسا ايا waxay ka shaqeysaa dhisma sidoo kale waxay ka shaqeysaa raashinka sidoo kale waxay ka shaqeysaa shidaalka sidoo kale waxay ka shaqeysaa maybe inay ka shaqeyso dharka macna product lines bala la kuwa a product line is are considered
أنا مثلا واحد كسوق هذا قلب كل اسمها الشركة بكرة كان عصتها قريب قلب واحد كان عصتها قلب كل اسمها واحد كان عصتها سيبلكا يا مرمركا سيدوك كان واحد كان عصتها غوريا يا ألواح سيدوك كان واحد كان عصتها إلكتريسيتي قلبك يك حركة إلكتريسيتي واحد كان شقيس أوكله ميبي قلب كبير كوا مركا وحلونه هو برودكت لاينز ما قلت isku siba u shaqeynaya dabcan isku dad baa laga iibinaya waxa soo yahay a product line is ista iyo arta soo yahay qaldan a product line halkaas is iyo arta ma raaci karto oo garanaysan spelling ka a product line is 1 minute Why? Marka product line ku is considered to be a unit because of marketing, technical or end use consideration. Product line ka waxa loo tixgelinayaa inay yihiin unit. Maxaa yeelay marketing koodi iyo technical koodi iyo end user consideration kooda awgeed oo isku mid ah ayaa loo yeelaa product line. Waxaan idin soo sheegay wixii isku noocaba qalabka laydhka qalabka biyaha waxa weeye hadii shirkadii ka ganacsato waa two product lines ba leh ma garad for example shirkadda Nike la yiraahdo oo shirkadda kabaha iyo maryahan sportska iyo waxaas baragtay samaysa Nike produce waxa soo saarta several lines of athletic shoes kabahan lagu ciyaaro ama lagu ordo athletic shoes kuwa lagu ordo waliba athletic shoes iyo apparel mariyo waxyaalahan la xidho and Marriott offers hotelkan Marriott la yiraahdo waa hotel caan ah isna 5 star offers wuxuu bixiyaa several line of hotels dhowr line oo hotels oo kala duwan ma garatay marka levels kala duwan bay u sameeyaan macnaha hal nooc ma sameeyo dadka nooca dadka waaweyn dadka dhalinyarada dadka xaasaska iyo caruurta waxa ayuu dhalo kala duwan buu kala sameeyaa ama xagga qiimuhu eegaya oo dadka class-kooda economic ee qofka dadka aadka u sare levels bal laana waxa doonaya maxay in customer-iska nooc kasta la raali geliyo waxay doonayaan le dadka isku wada mid looma xidhi kare isku dhar lagu mooda xidhi karo isku doox ma isku lacag ma isku culture ma way product line beyond decisions about individual products marka inuu ka tagno go'aanada individual products ka alaabada gaar gaarka oo tii aynu horay soo arkay individual products markaan ka tagno iyo services ka individual ka product strategy also calls for product strategy waxay u baahan tahay building in la dhiso a product line product line la sameeyo product line marka wax weydaad admins waa wax group of products wada socda weey ama isku dad laga yibi ama isku barash waligaa hada soo qaxna marketers must understand dadka marketers ka shaqeeya waa inay fahmaan the relationship between them among all the products alaabada oo dhan ka dhaxeeya of the organization to coordinate si ay isugu duwaridaan the marketing of the total group of products products ka kamiriga oo dhan si marketingooda ay isugu duwaridaan waa inay yaqaanaan what's the relationship between ama among the products yaani ma jiraa iyo goor kamani hal product kaliya iibiya even hadduu one product line iibiyo waxyaalo kale oo ayaa ku sii jira product line ka sina hadii warshad biyo leedahay oo aad biyo soo saarto waxa laga yaabaa 1 litr soo saarto 2 litr soo saarto 3 litr soo saarto 5 litr 20 litr maxaa ka dhigmis waa individual products laakiin marka la suuq keeno dhamaantood waa one product line bay noqonayaan product line length dheerarka uu leekanayo product line is the number way of items itemada in the product line inta item ee product line ka ku jirta ayaa waxay noo sheegaysaa product line length-ka dheerarkiisa a product item product itemna is a specific version or version gaar ah of a product that can be designated or loo tagi karo loo magacaabi karo loo assign karo as a district inay tahay wax ka wax soocan offering or as a district offering offering gaar ah inay tahay among oo ku dhex jirta organization's products labada
برودكت ايتم ام حي وا هل ايتم او غاره او شركته كم على بدا اي يبسو ما قلت برودكت لايف نوكا كوي مني نوكا كوي جروب اوف برودكتس وان كم اذا جروب اوف برودكتس يعني كم اذا حلها برودكت لاين بالا برودكت ايتم بالا برودكت ايتم از ا بارت وقيب اوف ذا برودكت لاين كم اذا برودكت لاين برودكت لاين وحياله بدا بسو غليا ما قلت marka waxa gudhiisa ku jira product line kana waxaanu na product item aranayna Starbucks shirkada la ilaado waa taqaniyadana shaaha iyo kafeega iyo xasaas maysaa for example has a product lines waxa leedahay product lines for beverages sharabada la cabo food and toy mugs and tumblers kasoo qaadan wax la cunaa ama wax la cabo kuwaasna and coffee iyo kafeega making equipment lagu sameeyo ana waxa ay leedahay انت سكر دون بيحبسه with in it is beverage beverage كاه دبا product line beverage كا ما حاكو شيرا with in وحا كميتا it is beverage product line كا ما كوشا ما جو موجا فارا بوكيشينو وعبلا واحد يقول افتليان وكسوغات وان نوعك ميدا كفاكا لو عبو ما يبينو عديسي اما بيكيسي اما قابين ياي كسوغاتون انو كابشين اينو مقلا يا كافلاتو هذا يقول لما كانت لي أنا قاعد كافيه قادو ليريا مركا ما قاعد استعمالها بعالم كله نستعمالها كابشينو كافلاتو ماكياتو واحد نوع اسمارت إسبريسو anyway وقفت لي أنا مركا يفيرة بافريج برولتي واحد كم ده بافريج ويا ما هو كافيه يا بافريج بافريج كحل الشراب دن عادي يلعبوه waxa kamida moja farabishino aya kamida is a product item maana product line kastaba items ba ku sii jira gudisa specific product items in a product line usually reflect the desires of different target markets sababta in product line ku ugu koobi group of products go amhay oo loo kala duwaya maxay no 5 liter biya 1 liter in nus liter 20 liter oo biya waxa soo dhana waa maxaa loo sameeyay specific product items waxa weeye usually reflect waxa laga turjumaya ama ay sheegaysa the desires doon tanka different target markets kala duwan ama varying needs baahiyaha kala duwan of consumers consumers ka oran hadda tirada 1 liter biya wada cabaysa marka ki biya yar u baahna iyo ki qayilay u baahna 2 liter hadda tirada dhamaantiin 1 liter qaata biya caagada 1 liter ka ah صورة قلبة؟ no صورة قلبة. مركا بحوي different target market سبالتها. أما different needs very needs of consumers باشرة. مركا وين تاتي كريسة. this مركا to develop the optimal product line. سيدا ردد in product line كوفي عن الصنايع. marketers must understand وين يفهمان buyers goals وما هي وجودين كا your goals كأولي buyer. معنى هذي يقولوا حلقة جا from the point of view of the customer. بيتباو بان 350 ml بيا بيتباو 500 ml بان بيتباو 1 لتر بان بيتباو 2 لتر بان بيتباو معنى وكر دوي famous with high market share شركة لها هذه يقول market share كود بلاري are more likely to have to expand in a بلاري and their product lines aggressively product lines كود in a بلاري and aggressively سي يعني حق جير انتا وحبي كسو كرديني A company can expand its product line in two ways. Company will also use the product line is by line stretching. So, kalafidia, kalabihia line ka. By line filling. So, line ka filling sabaya. Filling. Buin. Mahalo gu chida dabal. Ayun agun. The major product line decision involves product line length. Hadi yagor, waha ugu weyne inta badan product line decision is kalahidida. Waha weye product line length ka weye. Length معنى وش هذا؟ the number of items in the product line. Product line كان إيمسا item بكوكبناه. The line is too short. Line هو جامي if the manager can increase أدو كل يكور profit by adding items. معنى هدي وح كبر نايهين. معنى هدي عن بديو items كبرودكت لاين ككتيرة. هدي عن profit كي يكور لو يسمى مركا. مركا استو عن بديو. that means مركا ورا line كي جامي. the line is too short. وجامي يعني if the manager can increase at the curricular profit ka by adding items marka maxaa u jeedaa in add items because profit buu baahan
the line is too long like wuu aad u dheer yahay if hadii the manager can increase u kordhin karo manager kuna profit ka u kordhin karo by dropping isagoo ka tuura itemska qaar ka saara meesha marka u fiiraada labadoodii waa isku opposite haddii uu manajarku u kordhin karo faa'iida shaqada hadduu itemka kale ku daro line kan itemiskiisa uu badiyo that means hadduu 1 liter biyo soo saarayay hadduu ku daro nus liter hadduu ku daro 2 liter yaa oo shirkadu faa'iidada kordhiso marka hore line-kaagu gaabnaa way hadii aan ka tuuro laakiin misalan saddex item buu ka koobnaa product line-kaagu haddaan mid ka mid ah ka tuuro hadii faa'iidada marka kordhisana line-kaaga marka hore dheeraa managers need to analyze managers waxa uu baahan inay faaqidaan rukrugaan yaa la faguraan their product line is called a periodical mudadiiba to assess say u qiimeeyaan each item sales item ka sii iski soo maxay item ka soo galtay maxaa la iibsaday 1 liter ka biya maxaa la iibsaday 2 liter ka maxaa la iibsaday 5 liter maxaa la iibsaday 20 liter maxaa la iibsaday macna haddii uu shid biya alta ka soo qaad weyn items ka eegta qiimaysa sales code and profit code you find it and understand from the how each item the item ka tawa contributes oo waxa ugu soo biirinaya ugu soo kordhinaya to the line is overall performance line ka overall performance is because kamaan guu hadhow line ka u dhan buu isku qiimeynaya marka itemiska uu ka koobay line ka miska sawaan wax contribute kareya ka aan naf lahayn waxba ku soo kordhinay shirkada ee kharashin kula digeed meesha waa laga saaraa product line feeling kana involves feeling kuna waxa la xidhiidha added more items ku darista items badan with in the present range of line present range of line line kan imika hadda samaysan meesha uu ka koobay oo la balaadiyo there are wax jira several reasons sabab badan oo product line feeling oo loo sameeyay reaching in the gather for extra profits faida dheeraad satisfied dealers dadka dealers ka in dhaqan ciyo using excess capacity hadii kambanigu uu leeyahay excess capacity waa very important that means haddii warshad tahay oo warshadaada loogu talagalay inay soo saarto 20 tan maalintii laakiin 10 tan soo saarisay ya haddii suuragal tahay marka in 20 kii tan aad soo saarto waa inaad markaas samaysaa product line feeling ana waa inaad balaalisaa yeah adding more items within the present range of lines go being the leading full line company inaad sidoo kale noqoto leading full line company kambaniga line kiisu wada buuxo oo uu dhameystiran yahay am blagging holes inaad gududkana awdo tabosho to keep out competitors si competitors ku aanay ugu soo gelin meesha macna daldaloolada oo dhan buul chance happen line magar taas waxa la yiraahdaa product line feeling macna hadii wax ka dhimay ku dar ujeedadu waa maxay inaan competitor ku soo gelin meesha inaan waxba laga waayin however laakin line feeling is am overdone laakin hadii line feeling ku hadii go over dhan buu sameeyaa macna wax ka saaida oo saaida la qabtay if the results hadii kaanto wax la yiraahdaa cannibalization cannibalization waa maxay waa very important eating up sales of the company's own existing products hadii company-ga sales-kiisi jiray ay wax cunayso wax la cannibalization macna wax siri line kan buuxi waxyaalo kale ku soo dar items ku soo duro buuxi meel kasta waxa suuragal ah in itemadaadii hore ku shaqeynay qaar kamid ay cunto tan cusub taas wax la lamahay cannibalization aan marka customer confusion sidoo kale customer kiiba ba wareeray ba confusion ku dhacayaa wuxuu leeyahay waxaan isku wada midkii waa maxay the company should ensure company waa inuu xaqiijiyo that new items ku are noticeably inay noticeably yihiin different qaar ka duwan from existing ones ku hor u jiray wax isku mid ah dad meeshii kanto waxa laga yaabaa marka inay kugu filnayd inaad hal item oo kaliya iibiso laakiin marka items badan ka dhigto oo isku nooc ah oo isku aan kala garanayn dhibaato noqonaysa adigoo shidada isla buuxa product line stretching kala fidinta stretching waa kala extension oo kala lamid product line stretching occurs when a company lengthens its product line beyond its current range the company can stretch its line down up or both kamari wuxuu isu kala bixin karaa alaabadiisa product line kiisa kor hoos downward upward ama down iyo upward labadaba kor iyo hoos buu u fidinayaa
magarad maxaa lagu jeedaa marka priority line stringing ka companies located at the upper and end of the market can stretch their lines down companies haga sare jooga hoos bay soo dhaadhici karaan way soo dhaadhigayaan misal alaabtaadu kale ayaa qaali ahayd customers maybe nooc kamid customers ko dakhligoodu sarreeyo ayaa target ka ku haa waxa aragtay kuwi hoose dadka income koodu hoose ayaa aragtay companies kale ay ka faa'iideysteen oo suuq fiican ka yimid marka waa soo dhaadhigaysa marka a company may stretch downward to black a market hole kamaniga hoos buu soo degayaa to black inuu black reeyo maana inuu buuxiyo daboolo awdo market hole that otherwise would attract oo hadii kale soo jiidanaya new competitor ka or to respond ama jawaab ayuu sameynayaa competitor's attack inuu competitor ka attackiisa on the upper end xagga sare kaga yimaada ya anyway adiga waxa la weeyay chance ka banayn baa lagu jiraa up ama down ka yidonto ma noqote waa inaanu ka biru sin chance competitor ka or is my at low end products waxa suuragal inay low end products ku darto product hooseeya qiimahoodu hooseeyo because why of it finds waxa yeeshay faster growing taking place inu si fiican u korayo ama u kubcayo in the low end segment ka xaqiiqsa ugu hooseysa ayuu arkay u kubcaysa magarad companies can also stretch their product lines up. Companies also can go upward. Sometimes companies stretch upward to add prestige. Si ay ugu talaan meesha ugu soo kordhiyaan waxa la prestige. Xurmad iyo qadarin to their current product alaabadooda imi ka jirta ay rabaan inay magac u sameeyaan. Dibadna waxa leen waxaan sameeyayna wax kaas yani aad u sareeya alaabada to reap higher margin si margin iska sareeya. ee dadka yani qiimaha badan wax ku iibsanaya ay uga helaan faa'iido marka halkaan ma had ka fahmisa kamaan go'do meel hoos joogana inuu kor soo saaro ma garad wadiga arkaa di go'rag bakhariya oo alaabada bakhariyada ku iibiya ayaa marka dambe importers noqda ya oo ilaan aniga ba soo dejinna alaabta taas waa maxay oo abuur weey a product mix or product portfolio is the halka waxaan ku galeyna i think product mix been ku kala samaa product mix decision ka shirkadeena dambe ku eegi doonaa maanta halkaan inoo joogo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh